سيدي لوغو كلاات كان يا دورا شوين كسومالي لان اي اي كدي من يهين وقت كير لبيو طبان ساعدود محاينو كو غان كرنا ساعدال انتا كمدن بيستا اي اي سريب ريب كمعارد كاي محافظ كا لولنك وقوحو غن ايا وحا وغرح مريا حسبية دا كل مية يو وداني وحنا اسكد دبا ايمان اي ساعده وقودن بيسي ساعدالين بدن او اي قولو والبا سيدي اي دون اي سوين اي اقو ليستو او دقا اي سوشاح دا دورا شبا هذا ما حيهن حقيقيين كقرصون يبدل عينا شيء توين كل دروس أيوه دور شوين كسومالين. سدي أيها السلوق كرات كان يا مارين تبرية عد كشعب كسومالين. وربحتي إننا أيها نكون فلقينا إن قدر بضاس. حسب هذا وضني أيه كل مية وهردن كوجوح وجني وكل حمر أيه جودها سومالين. دور شذا لباتن لباتن يا أفر أي كديميهن وحكي الربيع طبعا ساعده. وحنا اللي ساعدالنا يا نشي توين كل دوان كواسي وقرا بس سدي دون يسوع يودجنا يسوع. ودرسك قوشة صدحية طبانك نوفمبر أي شعبك جمهورية دا سومالي لانقو آمينيان أي أحمد نجيتا ديدو إسبديل كرتو أوقولونا آن أي قول له بك حساب تمين أما سيحي اللي رياشة سياسة دا سومالي لان فلقيا آن أي كشيغي كارين حقيقة دا أي أدعى يسوه إيو سيدا أي عددك وقوك لقولي سنيان مدحوين بيحي إيو عبد الرحمن عيرو أو أهلا بمرشح مدحوين وعاو السمن aya loolanka ugu adagii uu ku dhixmaraya 1 milyan in ka badan codadka shacabka Soomaaliland kala isareysiinayaana waa wax gacantooda ku jira sifooyinka ay ku kala dooranayaan ayaa aynu ku soo qaadan doonaa warbixin kale balse waxa aynu si toogan ugu falqeynaynaa warbixinteena natiijada doorashadu sida ay noqon doonto iyo codadka lagu kala guuleysan kara inta ay leegihiin gobolada bariga Soomaaliland ayaa si weyn loogu tirinayaa mucaaradku inay ku awood badan yihiin gobol ka togdheer oo 230,000 in ka badan oo cod ay taalo ayaa xeedheerayaashu oo darasayaan in xisbiga kulmiye uu ka helayo 535 ugu badnaan oo ay 577 u xaadirayaan mucaaradka sanaago 500 oo taalo iyo gobolka sool oo ay taalo 530 cod ayaa iyadana laga siinayaa xisbiga maxafidka ah ee kulmiye 527 ilaa 30 inta u dhaxeysa taasi oo uu lumiyay taageerayaashii uu deegaankaasi ku lahaa hase yeeshee waxa uu kasbaday taageero xoogan oo dhinaca galbeedka talaabooyinkii ugu dambeeyay ee uu ololihiisa kulmiye qaadayay ayaa muujinayay inaanu rajo weyn ka qabin gobolada bariga Soomaaliland hase yeeshee waa wada saarayo gobolka awdal ee galbeedka Soomaaliland xisbiga kulmiye ayaa sida loo dorosayo gobolka saaxil waxa uu heli doonaa codadka yaala 408 halka la saadaalinayo gobolka maroodi jeex oo codadka ugu badan yaali hirdanka ugu xooganina uu ka socday saacadihii ugu dambeeyay inuu heli doono xisbiga kulmiye 506 ilaa 6 warbaahinta xogogaal ayaa ka soo xigtay ilaa lagu kalsoon yahay oo natiijada doorashooyinka Soomaaliland ku odorsay qaabka ay u ololeeyeen dhinacyadu iyo firfircoonidooda mana aha mid lagu kala dhaweysanayo murashaxiinta Soomaaliland gobolka awdal oo hirdankiisii haatan lagu kala baxay ayaa codadkiisu ay kala wareegi doonaan deegaamadii uu kulmiye ku codka badnaa ayaa lagaga cod badanayaa sida xeel dheerayaashu u darsayaan halka deegaamadii uu xisbiga wadani ku cod badnaa 2017kiina uu xisbiga kulmiye ku muqooninayo maadaama uu ay labada siyaasi ee ugu awooda badan deegaankaasi kala wareegay Cabdiraxmaan Seelici iyo Saaji oo loolanka ugu xoogan uu ku dhixmarayo gobolka Awdal ayaa deegaamadoodu ay kala wareegeen inkasta oo aan la sheegi karin Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro kan guuleysanaya maalinta berita ah oo ay shacabku u dareeri doonaan codbixintooda hase yeeshee xeel dheerayaasha siyaasadda falqeeya Soomaaliland ayaa u darsaya 520,000 ilaa 510,000 cod inay ku kala guuleysan doonaan xisbiyada kulmiye iyo wadan natiijada ayaa warwareegaysa oo aan dhinacna loo saadaalin karin hase yeeshee ilaa iyo haatan waxa go'aaminaya guusha doorashooyinka Soomaaliland gobolka Awdal ee ku yaala galbeedka Soomaaliland oo ay ka soo bixi doonaan 520,000 ee kala saari doona Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro